baaqyada ku aadan joojinta dagaal beeladeed lagu hoobtay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa is soo taray iyadoo dhinaca kale ay jiraan tuhuno lala xiriirinaya Al-Shabaab oo ku aadan in iyagu ay ka dambeeyaan culadahaasi Sheekh Aadan Macalin Sugo oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dagaal beeladeed ka jira gobolka Shabeellaha Dhexe Sheekha ayaa sheegay in dagaal beeladeedasi ay hurinayaan Al-Shabaab kuwaas oo ka dhex raadinaya dana la xiriira kala dhantaalida awooda dadka deegaanka waxa uu sheegay sheekhu in dagaal qabiil uusan lahayn wax faa'iido ah loona baahan yahay in loo istaago sidii loo joojin lahaa culadaasi waa baaqida la soo jeediyay ka mid tahay culadaha subaxaan u aragnaa markii aan la wadaa Soomaaliyeed in ninka la filaariga halkeeyay dadii diinba halkeeyay inay awoodo ayaan u aragnaa culadaha dadka wadada la shay dhibaatada hadda maanta dhex taagan in ay ku lug leeyihiin u aragnaa marka sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqlay in dadka Soomaaliyeed ay diinkoodii dadnimadoodii iyo wadaasooyii ilaaliyaan isla markaasna culimadu ay iskiimiso gacmaha arrintaas ku jiraay in culimadu ay musaalaxadoodii iyo dib u heshiisiinteedii baad iyo dagaalba ay ka gashay qaateen ilaa 18 xabo warbixiyada ha ka soo baxay oo haddii intaan kaala hadlaya wala horjeeduu yahay in jihaadka dalka ka socda la garab istaago in dalka Soomaaliyeed ay u midoobaan sida ay isaga dhexe lahaayeen dowladdoodan ay u garab istaagi lahaayeen in dhibaatooyinka iyo colaadaha sokeeyo la abuurayo la joojiyo cidda ka shaqaynaysana aan u aragna inay tahay cid halganka dalka lagu jira lagu xalaynaya hagardaamiinaysa inay tahay ama gacma iyagaas ah oo u adeegaya inay yihiin iyo tusaalooyinkii taasalada uu kusoo gudoodooyay in qof kasta oo Soomaaliyeed uu daali daalba uga qayb qaato maraaxi shabaabka lagu jiro dalka amnigiisa lagu soo celinayo amaankiisa lagu soo celinayo dhinaca kale faarax tifo maxamuud oo ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka shabeellaha dhexe ayaa shabeello u sheegay in al-shabaab ay ka dambeeyaan dagaalka ayna ka leeyihiin ujeedooyin iyaga difaacaya maadaama sida uu xusay laga saaray degmooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi dadkaas dad iyagu inay isdilaan oo sida hadda xal ugu dambeysaba ay dhacaysay dad arintaas ay ka soo tawdo ila ma ahan meesha gacan baa ku jirto gacantaasuna way wajiye badantaa marka saa ogsoon tahay eeriyada hadda lagu dagaalamayo dhowaan waxaa laga saaray qoladan khawaarijta ay al-shabaab dowladda soomaaliya hormuudka u tahay iyo ciidankii deegaanka iyo maamulkii state-ka dagaalku maanta meesha uu taagan yahay waa la socotaa oo wuxuu taagan yahay ilaa galgaduud la isla galo marka meeshaas qoladaasaa joogu jirtay qoladaas meesha joogu jirtay oo runtii khawaarijta ah ummadana dhibtay xoolahoodii iyo dadkoodii iyo deegaankoodiina maxaan ku yiraahdaa ku cayaareen ayaan waxaan aaminsannahay sidaba hadda soo baxayso inay gacan ay ku leeyihiin oo gacanta maanta ka dambeyso dadkaas walaalaha inay isdilaan inay qeyb ay ka yihiin sababtoy tahay qofna ma jeclo maxaan ku yiraahdaa ii sheeg gadaashaada wax badanaa la sameeyey wax fiican baa la sameeyey markii laga reebo dadka waaye aragga ah ahlulxalli walcaqdiga ah hoggaanka saaxiibka u ah laakiin nimankaas aan ognahay ummadda soomaaliya ay wada og tahay qof walba oo caqli u saaxiib inuu og yahay eeriyadii amba deegaanadii laga saaray maadaama dowladda federaalka oo xaq u leh dalka inay maamushay dadkan ay gacanta ku dhigto ma ogola meesha ay ka baxeen inay nabadu ka dhacdo sidaas daraaddeeda marka meesha waxaa ku jirto soona baxayso dhowaan aad arki doontaa inay qeyb ay ka yihiin dagaalkaas nimankaas khawaarijta ah colaadda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa galaafatay nolosha dad iskugu jiray waayeel macallimiin dugsi dhallinyaro iyo caruur yaryar kuwaas oo aysan jirin wax ay galabsadeen balse loo dilay aano qabiil maxamuud soo faysan shabeelle tv magaalada muqdisho